dood nimciyo deganaan dadaalu gashe dalko horumara ku dirisada oo adoo isku duuban wanaaga dugso daryeel ku labe dantaada bulsho daxaa dacalkiyo darifka hayso wixii dumi kara nabada diidood nimciyo deganaan dadaalu gashe dalko horumara ku dirisada oo adoo isku duuban wanaaga dugso daryeel ku labe dantaada bulsho deeqa baad u heshay calanka daraje oo dushaada suro xuskiisa haddeen deeqabaad u heshay calanka daraje ooy dushaada suro xuskiisa haddeen wataate kadii dib loo dhisaye adhammaan dunidii ku dayrantee iftiinka ka daaran ku joogsa budlaan aha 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 allah iftiinka ka daaran ka daaran ku joogsa budlaan wataate kadii dib loo dhisaye oo dhammaan dunidii ku dayrantee iftiinka ka daaran ku joogsa budlaan aha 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 ooy iftiinka ka daaran ooy ka daaran ku joogsa budlaan haddaa dahabkiyo macdanta doorka buuraha dhidibka aqoon ku daydan haddaa darale dalaga beertan oo kalluun karayana dibadda u dirtan sidaa dunidana faqriga diidan hooy dalkaa dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahidu dhammaan wadaday dalkaa dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahid dhammaan wadadiin wataate kadii dib loo dhisaye oo dhammaan dunidii ku runtii sida uu warsamo sheegay safarkan wuxuu ahaa safar shaqo waan ugu kuurgelaynay laba sano kadib markii aan dhagax dhignay shaqada socota oo warbixinteeda aan mar walba helaynay inaan indhaheenna ku soo aragno meesha ay marayso iyo interdiman iyo intay qaadan karto maadaama fursad ay tahay shaqada qeyb ka mida waxaa ka mid a kulankaana halka isugu nimid dabcan deked in la dhiso hawl sahlan maaha laakiin haddana hawl kasta oo adduunka ka qabsoontay oo ay ku jirto in dayaxa la tegay dad uunbaa sameeyey annaguna dadkii baan ka mid nahay marka isku daygaas soomaalidu ku cusbaa markay fiiriyaan awooddooda aqooneed iyo middooda dhaqaale waxaa la isdhihi karaa isku day aada u wanaagsan
oo yidiila geliyay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland ayay noqotay. Waxaan u baahanahay kulamo aada u badan maadaama dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku noolaayeen hab nolol sahlan oo nolol miyi u badan oo dhaqanka magaalada oo dekedaha iyo baac mushirka iyo waxa la wada leeyahay iyo wada noolaanshaha ay iska adkayd oo beel walba meel gaar iska degan ama nin walba degaankiisa gaarka iska degan. Arrintaas dabcan mudday soo bilaabatay 50-kii sano u dambeeyey ama 60-kii sano u dambeeyey ama 70-kii sano u dambeeyey magaalooyin baa aasaas maayey, deegaanada isku guurayey, dadku waxay ku jireen in ay dowladdu wax u qabato. Intaas ayaa u badnayd in dadku wax qabsado. Waxaad moodaa muddadii burburka wax badan in laga faa'iiday. Kambaniyada dadka Soomaaliyeed maanta leeyihiin, siday shaqada u barteen, siday ugu dhiiranayeen inay kambaniyo kan oo caalamiya ay wax wadaagaan. Halka waxaa la yidhi kambani waa dhisayaa, laba kambani oo kalena midna engineering ku sameynaya, midna superficial ku sameynaya. Hawshaas hawl sahlan maaha. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inay baranayaan sida aqoonta iyo caalamiga uga faa'iidaysanayaan, sida iyaga loo aaminayo, iyaguna u aaminayaan. Kelmaddaas uu sheegay garaadku waa arrin jirta. Markii annaga la arko nin kambali wato oo nin cadaah la socdo, waxaa la dhihi jiray xataa dadku waxaa soo maray qashinka haddii la qaado ma qashinkeena lacag nooga qaadanaysa annaga. Shaki ayaa dadka Soomaalida kusoo jiray, maxaa yeelay wax sidaasoo kale looga shaqeeya maysan aqoon. Nolol dabiici oo iska degan bay ku noolahay. Marka haddii la yidhaahdo waxa kan gaar baa loo leeyahay, ilaa kambanigu waa wax gaara sooma, dadkeena dhaqankiisu waa ku cusubi. Dadka samaynayana lala yaabi maayo waa wixiina aqoon. Kan lagu sameeyana waxaa la rabaa inuu garto oo uu ogyahay in dadkan waxaa ka suuroobi karaan waqti ay u baahan yihiin ay arrimaha u gudbaan. Laakiin dadka waxgaradka ay mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha iyo cuqaasha runtii wacyigelin iyo waxusheeg weeye. Hadalkii garaadku hadal mug weyn buu ahaa oo uu ku tusaalaynayo xaaladaha la mari kara ee soo socda. Waxaan u baahannahay dabcan sida la sheegay mashruucan in la hindiso baa wuxuu qaatay sida hadda taariikhda laga sheekeeyey 60 sano dhowdhow sooma hindisihiisa in laysku dayo inuu soo marka 60 sano ayaa waxaa la lahaa masuuroobaysa marka la bilaabo inuu dhammaystirmo intee qaadan doonta ma sahlana. Maxaa yeelay dhismaha hadda qabsoomay marka loo fiiriyo hadafka laga leeyahay 5% ma dhamma. Maxaa yeelay deked baan dhisanayaa, magaalo multiculturalna dhisi maayo isma keenayso. Dekeduhu waa interpointiga ay bulshadu isugu timaado, degmada ay garoobaan sooma. Haddii halka la rabo in wax la dhiso, deked la dhiso, waxaad albaabka u furtay inay dadna ku yimaadaan, dadna kaa tagaan, badeeca timaado, badeeca baxdo, isbeddel baa imaanaya. Qoyskii koobnaayo isyaqaana meesha halis buu gelaya. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa marsooyinka magaalooyinka lahaan jiray ee Puntland oo hore ilaan marsooyinku dabiici bay ahaayeen. Dabcan badda Hindiya dhibbaa haysto waa bad mawjado badan oo marsooyin badan ma leh. Magaalooyinka marsooyinka lahaa way ka ilbaxsan yihiin magaalooyinka xeebaha leh aan marsooyinka lahayn. Maxaa yeelay magaalooyinkaan marsooyinka lahayn dadku badda darsi bay lahaayeene noloshooda miyiga ku tirsanay. Dhaqan ahaan annagu ka manaafacaasiga badda dhinaca khayraadka waaba nagu yartahay. Deegaanada marsooyinka leh dhinaca badda inay ka manaafacsadaan waxaa uga badan inay ka tijaaraystaan. Taariikhda Soomaaliya marka dib loo raaco oo dooyo aada khaliijka iyo Indiya iyo ka yimaada baa nagu badnaan jiray. Laakiin ka manaafacaasiga badda gudaheeda dadka Soomaaliyeed aada uguma badna. Marka hadda dadkan badda gala oo badda ka kalluumaysta waqti bay u baahan tahay si idaha looga kaxeeye in la yidhaahdo maxaa la yidhaahda
badda ka tijaaraysta taasay hadda u dhowo garan karaa, taasna kharash badan bay u baahan tahay, waa kaa hadda lacagta ku baxday looge. Marka waxaan insha allah rajaynaynaa wax walba maalin bay bilowdaan, maalin baa la bartaa. Garacab dadka yaqaanay oo soomaalida ah waa yaraayeen maantana, waxaan u malaynaya adduunka o dhan baa laga yaqaana soomaa. Waxaa aniga aada taariikhda wax xusuustaa, dadka nin walba horta degaankiisa inuu macruuf yahay buu isu haystaa. Anoo ardayo elementary waxamar joogaa, nin macalin oo historiga noo dhigay wuxuu ku soo daray magaalooyinka soomaaliya isu yiri qardho, ardadii dhanaa la weydiiyey wax qarna kartaa la waayey qaraa qaaraa yiri. Xamar baan joognay qardho weligood kama faqal. Marka nin walba degaankiisu yaqaanaa soomaalida, laakiin markaa wax weyn ka dhigtid, mashaariic ka samaysid magaalooyinka soomaalida caanka ah, magaalooyinka xeebaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo, saas maa xeebaha, laakiin marsooyinka lahaa bay ahaayeen. Garacad hadday dekada lahaan lahayd waa hore magaalo caanay ahaan lahayd, laakiin maanta markay dekada yeelatay, qof kastoo soomaaliya ajnabi ari, hadda waxaa ugu badan markaa meelaha taga dad ajnabi u weydiinayo garacad boorti ka war warbixin naga sii. Yacni waxaa layla yaaban yihiin deked baa waxaa laga dhisayaa soomaalidu dhisay, ilaa hadda casrigii communication waa kordhay oo meediyii baa xoogaystay. Marka horta dee qofku waxaa la yidhi wuxuu isbooda mahan waa wax dadku u arkaan wey, mashruucaan dadku waxay u arkaan mashruuc aada u ballaaran oo success ah oo runtii dadka soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah, Puntland gaar u ah, garacad iyo mudugna gaar usi ah. Arintaas waxay u baahan tahay marka in la xaqiijiyo inay sidii dadku u haystay inay noqoto. Waxaan rajaynayaa insha allah kulamada kalena war kuwada hadli doonaa. Mashruucan waa bilowgii dekedda oo inta hadda la sheegay marka ay dhammaystiranto ku filnaan doona in badeecana laga soo dejiyo bacnaacan laga saaro. Lakiin waxaa meesha ku jiri doona waddadii waa maqan tahay, waxyaabihii saacidayay dekedda oo hoteeladii garoonkii oo la dhiso, ilaan ganacsataa imaanaysa soomaa, mashaariicdii hadda uu laga sheekeeyey oo ah meelihii terminaaladii kaleeto, ama hadday yihiin kuwii shidaalada, ama hadday ay yihiin hangaradii badeecadda la dhigi lahaa, ilaan badeecadda banaankaas lama dhigi kareen. Waxyaabo aada u fara badan oo koridoorkaas mustaqbalka la rajaynayo in uu gaaro dekedaha inay wax ka soo degaan way sahlan tahay, laakiin waxaa muhiim ah meesha targetka u ah oo suuqa ah inay badeecadii gaarto oo wixii infrastructure ahaa ay u baahneen inay hesho. Hawshaas waxaan rajaynayaa ilaahay idankiisa, fikirkeediina waa la hayaa, dadaalkeediina waa lagu jiraa. Inay rumoobi doontana anigu shaki igama jiro ilaahay idankiisa. Waxaa keliya oo muhiim ah sida aan u maamulno inaan dekedda mashruuceeda fulinno, inaan u maamulno degaanka iyo dadkiisa aaday muhiim u tahay. Waxaad ogtihiin dadka soomaaliyeed intay horumarka qabsoomaayay u arki lahaayeen miday wada leeyihiin wada qaadan lahaayeen, waxaa uga fudud inay mashruuc hadduu arko inuu degaankiisa ahayn inuu hor istaago. Waxaan u baahannahay mashruucaan cadow badanna waa uu leeyahay, xabiib badanna waa uu leeyahay. Waxaan rabnaa inta cadowga u aragta inaan ka dhigna xabiib, annagoo adeegsanayna awood kastoo aan leenahay, dadka soomaaliyeed iyo ajnabiga iyo cid walba usoo jiideyna. Haddii dadka yimaada ee damcaa inay maal gashtaan ay ka markay yimaadaan soo dhoweyn waayaan, waxa weeye carabta maamaa baa jirto, intaadan guriga eegin waxaa la eegaa dariskaa la yidhi, yaa addaar qabla aljaar. Marka dadka waa muhiim, dadka shaqada wada, dadka degaanka degan, dad furfuran oo albaabada u furaaya bulsho kasta u timaada. Waxaa ogaada Boosaaso
dekad yar bay ahayd welina waa tahay laakiin dekadaha soomaali oo dhan waxay ku dhaafsay waa magaalo aan qof kastoo taga uusan ka qaloonin magaalooyinka soomaali marka loo fiiriyo taasi unik u tahay iyadoo yar ayay waxay ka shaqo badan tahay dekado badan oo waaweyn waxaa keenaya waa dabeecadda deegaanka ilaa dadkaan hadday yidhaahdaan ma xamaalanayno oo dhismihii kama shaqaynayno oo waxba ma qabanayno se u horumaraynaa waa caqabado jira soo maa dadkeenna waxaa la rabaa shaqada inay bartaan shaqadaa sharaf leh dhaqaaluhu waxaa la rabaa hadda fiiri haddii shaqaalaha dibadda kaaga yimaado dhaqaalihii soo baxay banaanku u baxaya waxaa la rabaa dhaqaalaha inuu saarkal noqdo oo wareego oo gudaha ku noqdo waxaan aada u rajaynayaa raggaga runtii halka jooga ee shirkadda wadaagsan iyo ganacsatada kaleeta ee halka fadhiya in mashruucan la hirgeliyo oo la maalgeliyo shaqo sahlan maaha laakiin waxaa ka sii adag inuu shaqeeyo haddii nin walba intuu haysta uu yidhaahdo dekadaa ku maalgashta oo uusan ganacsigiiyo kasii shaqeeyo haddii dhagaxan meesha laga dhisa dhaqaale soo saari maayo dhaqaalaha waxa soo saaraya waa ganacsiga inuu socdo wixii laga heli lahaa maalgelinta soomaalidu waxay u taqaanaa intay alaab soo keento la gado faa'iido laga helo wixii ka shaqaysiin lahaa baa la rabaa oo alaabtaas iyo ganacsigaas horumarin lahaa runtii istaraatiijiyada ay ku taallo waa meel munaasab ah waxaan rajaynayaa muddo dhow in ay u dhammaystirmi doonaan dekadda habkii maamul ee dowliga ahaa ee dabcan shirkaddu dekadday maamulaysa laakiin shaqada dowladda ee amnigii leh ee customkii leh ee horumarinta deegaanka iyo magaalada leh ee raadinta jidadka iyo maraafiqda la rabo inay ku fido leh waxyaabahaasoo dhan dabcan qorshayaasha dowladda way ku jiraan waanan rajaynaynaa inay sida tabartu tahay uguna dhaqsaha badan wixii dowladda dhinaceeda laga filaayo inay fulaan hay-adaha dowladdu ay soo shaqo galaan waxaan u rajaynayaa shirkadan in ay ku guulaysato shaqada qaybteeda adkeyd oo a markay dhismaha dhammayso waxaa la rabaa qaybta ugu daran waa marketing inay ummaddii kusoo xirto halka dekadda oo ay shaqayso oo badeecadihii yimaadaan oo dadku ay dareemaan inay helayaan facilities ku habboon inay ka shaqaystaan meeshaan dabcan ganacsatada waxaa laga rabaa waxyaabaha ugu horreeya oo la rabo waxa weeye dekaddan markay gabagabada ku dhowdahay in la helo cid hotel fiican ka dhista ilaa ninka ganacsadaha kaamkaan idinkaa dhista halka degan soo maa qof iyo laba martin gelin kartaan soo maa waxay u baahan tahay hotel fiican in laga dhiso waxay u baahan tahay caafimaadkii in la horumariyo waxay u baahan tahay dadka ajaanibta ee ka shaqayn doona bay-a munaasab u ah ay ku noolaan karaan waxaasoo dhan waa shaqooyinka aan isleeyahay maalgelinta waaweyn uma baahno oo dadka individual baa samaysan kara ama kambaniye gaar ah laakiin waxaa laga rabaa kambaniga wadaagsan ee la rabo inuu develop gareeyo inuu la yimaado howlaha oo qofka investorka markuu u yimaado u yidhaahdo mashruucan waa daraasadiisii ganacsiga waa diyaarsan tahay feasibility study-giisii oo isagu halkaa ka qabsado in intuu qofku yimaado isagu u baadi goobo oo isagu u fiiriyo waqti badan bay ka qaadanaysaa lakiin waxaa la rabaa wadaagsan inay ku darsato qorshaha dhismaha keliya maamulidda maahane horumarinta deegaankan ama corridorkan inay xisaabta ku darsato dowladda iyo hay-adaheedana runtii annaga qorshahaas qaybta nagaga aadan inaan qaadanaa rabnaa hadda ka hor waa ka wada hadalnay waxaan rajaynayaa wasiirkii wasaaradda qorshayntana waa u joogaa iyo dekadaha waxaa la rabaa mashruucan in loo diyaariyo mashruuc mutakaamila corridor jidadkiisii leh magaaladiisii leh designkii iyo qorshihiisii la sameeyo daraasadihiisii leh haddii cid maalgashanaysa iyo haddii dowlada naga caawinaya labadaba loo bandhigi karo marka insha allah daraasadaasna dowladda ayaa qaadi doonta haddii ilaahaydmo lagala shaqayn doontaa haddii ilaahaydmo waxaan rajaynaynaa laba sano kadib waxaan u nimid iyadoo la rumeeyey maxaa la yidhaahdaa inay dekadii bilaabatay insha allah laba sano kadibna waxaan u imaan doonaa iyadoo waxyaabo badan oo aasaasiya dekadda leedahay oo si fiican u shaqaynaysa
shaqadeeda ugu horeysa sanadka soo socday bilaaban doonta, laakiin waxaan rajaynayaa sanad kadib inay noqon doonto shaqa ee lagu naaloon kara, dalkana dhaqaale badan soo gelisa, dowladdana dhaqaale soo gelisa, horumarkana sii ballaariya. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka wada shaqeyno amniga iyo sharciga digaaga garacan, gaar ahaan dhulka ay yeelan doonto dekedda garacan iyo hareeraheeda. Mashruucan waxaan rabnaa inaan digri ku soo saarno, mustaqbalkana la diyaariyo dhulkiisa iyo siduu u ekaanayo waxa lagu qaban doono. Dadka Soomaaliyeed waan ognahay wax wada yeelashadu waa ku adag tahay. waxaan rabaa inaan u diyaar garowno mashaariicdan inay noqdaan mashaariicdii ablul dhaxli lahaa. wuxuu qof isku dherereeyey mashaariicda noocan oo kale maaha. waxaan rabaa mashaariicdan inay noqdaan mashaariicda mustaqbalka, wax ka bedeli doona jiilkeenni soo socda. waan hubaa inta la xasuusto dhowr qarni garaca ducaadkan iyo dadka odayaashii waagaa joogay siday hadda u egtahay unbay okay. maanta ay suuragal tahay inay isbedesho. waxaana bedelaya waxa weeye markay dekedda dhisanta, haddaa deked dhismi lahayn dee sabab loo maalgeliyo hotelo looga dhiso miyay jiri lahayd? ma dhici karayso. markii la rabo in magaalo la bedelo waa in wax aasaasiya oo kallifi kara inay waxaas u adeegaan in laga sameeyo. sidiisaba adeeggu wuxuu yimaadaa baahi baa keenta, haddaan baahidii jirin adeeggu ma imaanayo. marka waxaan rajaynayaa haddii ilaah idmo si gaarana waa isku arki doonaa odayaasha deegaanka, laakiin waxaa la rabaa shirkadda iyo dadka gacanta ku haya ruuxadoodu waxaa laga rabaa inay bulshada bulshada halka joogta inay kula hadlaan wax ay fahmi karaan. ciladahaasaan leenahay dadkeenna wax maamula. waxa aan rabnaa inaan wixii intaan iska qabanna hadhow markii laga hor yimaada inay maxaa loo diiday. inta aan la diidin dadka inaa ka dhaadhicisid weye, in dadka la gaaro weye, in waxaa rabtaan iyo faa'iida uu leeyahay dadka loo sheego weye, si ay dadku u fahmaan oo gacan aad ugu heshaan. dadkeennu waa dad fiican, waa ku kalsoonahay intay isimada joogaan oo cimrigooda allaha raajiyey garaan maxamed cilmi iyo rag la mid ay joogaan, inaan caqabad bulshada ka timaada aysan jiri doonin. laakiin mar walba yuu naga xumaanin communicationka, isfahamka iyo isafgaradku yuu naga xumaanin. waxaan inii ballan qaadaynaa dowlad ahaan, xukuumad iyo awoodaha hay-adaha dowladda oo dhan inay gacan ka geysato mashruucan sida uu hirgeli lahaa oo u taabageli lahaa. dhammaan hay-adaha dowladda ee sida tooska u khusayn doonana waxaan qorsheynaynaa intaysan mashruucu bilaaban hay-adahaasoo dhan inay halka soo degaan, bankigu inuu soo dego, wasaaradda maaliyadda soo degto, wasaaradda kadaa soo degto, wasaaradaha aasaasiga u ah mashruucan shaqadiisa inay xafiisyo halka ugu yeeshaan oo functional noqdaan baan rajayn doonaa. idinkana aad baad u mahadsan tihiin waqtigiina iyo sida aad اهتمام أسيني سان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته